ilmaha ugu badan iskuulada marka la qiimeeyo waxaa yidhahdaa dadka baahiyada gaarka qabo yaa loo yaqaanaa dadka baahiyada gaarka qabo inuu indhoolo yahay inuu dhagoolo yahay qiimeyn badan aan sameeyey waxaa ogaada inay ka duwan tahay ilmaha aan maskixiyan u fiyoobeyn ee iskoolka joogo ee markaa maanta qalinka ugu qorto wax kala qoray ama aanan ogeyn mostly waxawaaye xanuunoo la nool yahay waalidkii dhintay meeshuu ka baxay ilmihii mas-uuliyaddiisa annagoo dad muslin ah dad soomaaliyeed ah hoosta ma laga xariiqa dowlad cid walba bulshada waxaa naga saara mas-uuliyad hooyo aabbaa kala tagay ilmaha ugu badan ee koolada dhuuq ee wadooyinka taagan waxaa la ii sheegay inta badan xataa inayna agoon ahayn ee yihiin hooyo aabba kala tagay isdulmiyey cunugana bannaanka uu ku wada dhacay kan agoonka imbeesha naxariis kaleaba ilaahay kusoo laraa oo muslimka kale waa agoon dhahayaan iyo abtiyaashii eedayaashii iyo abaryaradii kan hooyadii aabbihii ay dayaceen ee waddada taagan asagana waa boynti kaloo taagan marka anigu arintaas marka oo daraasaad ka suubi la yiraahdo runtii qaamuus dhan oo noola ahay fariimo badan oo iga buuxo oo dhib ah ay la nool yihiin caruurta Soomaaliyeed special caruurta waalidkood dhinto iyo kuwa dayac ku yimaado hooyo arkaysa ninka way kala tageen meel ma ku sheegi maalintii isfurayna ugu dambeysay cunugaas intuu aadaa qaraabaa la leeyahay banaanadaas ka soo tuugsa ama wax soo xad aday ku taala marka waxbarashada uu dhameystirneed uu helayn maxaa ka hor waxbarasho noloshii uu helayn meel uu seexdo loo diyaariyo male ilmaha ugu badan iskuulada marka la qiimeeyo waxaa yidhahdaa dadka baahiyada gaarka qabo yaa loo yaqaanaa dadka baahiyada gaarka qabo inuu indhoolo yahay inuu dhagoolo yahay qiimeyn badan aan sameeyey waxaa ogaada inay ka duwan tahay ilmaha aan maskixiyan u fiyoobeyn ee iskoolka joogo ee markaa maanta qalinka ugu qorto wax kala qoray ama aanan ogeyn mostly waxawaaye xanuunoo la nool yahay qof fahmi karta ma jirto cid u diyaargarowda ma jirto baahi gaaruuna loo yahay wuuna xanuunsan yahay marka waxaan isdhihi lahaa ilmahaas markaa wareysatan wuxuu kuu sheegaa inuu hooyadiisa la nooleyn aabihiis dhintay cid haysata uuna lahayn dad kale la nool yahay markaa sii baartana waxaa usii tegaysaaba inuu dhibana yahay ilmo waxaa arkaysaa gobolada laga soo xawilo ee la yidhaha cunugaas ciddii ugu geeyaha ii shaqeeyo oo gabar ah ee cid u shaqaynayso ninkan inta loo keeno la yiraahdo cidaana u shaqaynaysaa waxa warkooda ku yiraahna yeel ee sidii la raban laga sameeyay wax walba oo qalad lagu sameeyay haddana aanan hadlaynin fariin gudbisa karin meel u baqda aanan aqoonin deegaankii uusan aqoonin xataa oo cid uu sheeganay lahayn marka waxaan isleeyahay caruurta Soomaaliyeed maanta anoo fariintan ka faa'iideysanahay waxay mudan yihiin u baahan yihiin oo cid walba qusays u sheegaya waxay u baahan in loo istaago baahiye la nool yihiin way daalan yihiin way dhiban yihiin way xanuunsan yihiin caafimaad ma jiro baahidooda lagama fikirin qaar aan nolosha caadiga ah heli karin qaar caafimaad darro la nool qaala garaacis iyo dulmi ku nool caruurta Soomaaliyeed way dhiban yihiin dhibkooda loo istaago fariintaas saas oo kaga faa'iideysana waana mahadsantahay wax badan aan damqana marka aan la ii sheego caruurta Soomaaliyeed maxaa ka qaldan la yiraahdo runtii dareenka emotion isla markii sababtoo qof la nool ubadkaanahay siyaasi ma fahmo cid kale ma fahmo nin tujaar isma naqaano dadka kaliya codkooda fahmo waa caruurta yar yarka shan jirada marka waana la isku habaaraa meyeeraanka laga gaaro caruurta Soomaaliyeed hadaan wax laga qabanin waxay noo reebi kartaa dhaxal xun ay noo reebi kartaa marka caruurta in loo istaago in arrimahooda wax laga bedelo inay codkooda dhiibi karaan inay baahidooda sheegi karaan inay wixii qalad ka hadli karaan naftirkeeda guul ah laakiin hala soo gaarsiiyo insha Allah aad mahadsantahay anigii daawadayaasha dareenkeena aad u taabatay iyo cid walba damqashadaas leh waxaan rajaynayaa in xuquuqda Ilaahay uu siiyo la siiyo daryeelka Ilaahay siina la siiyo ilaahayna looga cabsado waa dhab lambar badan waaye gabdhaha inta laga soo dhiibo miyiga baabuur la soo saaro xamar la keeno ama magaalo kale la geeyo oo ehel iyo aqribo iyo waalid iyo walaal aysan ka warhaynin la dhax keeno waalidka soo dirsadan uu yiraahdo $50 aniga la ii soo diro ayagana aan laga warqabin sida ay u shaqeynayaan wax qayb kamid ah aan marqaati ka ahay waaye maalinta caruurta adduunka Soomaaliyeed maalinta caruurta adduunka la yiri laakiin waa caruurta Soomaaliyeed in Ilaahay looga boqo aabaha iyo hooyadii adeerkii awoowaha gabdhahaas indhaha xiran ee qoyskooda baahida haysa daraadeed magaalada ugu soo diray ee sida arxan darada ah loogu shaqeynayana Ilaahay looga cabsado anagana waxaan ballan qaadaynaa inaan bal qayb ka noqon microphone-ka iyo
fursadaha wax lagu saxayo aan qayb ka ahaano carruurta soomaaliyeed allah dhowr allah guuleeyo